قار كميدا دخاتيرتا صوماليا دي يتوبرا قون تودكر لوغو قادة يمغالا دا مقدشا وغو قبتاي قار كميدا ددكا كغان احسادة داوادا سيدا ومر كلاه واربحين تاسي مقدشا نوغا صدري وريها يغا محمد موسى محمد توبار كان يسرال لوغو قادة يا قون تا غان احسادة دا داوادا كغان احسادة ايكوهر غشا مغالا دا مقدشا يا وحا سوق بقابيي هيدا صوميدا وحانا عشرة دا بحين ايي dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho tababarka ayaa inta uu socday waxay ku baranayeen sida ay ula jaanqaadi karaan daawooyinka casriga ah dunida laga isticmaalo iyo dadka ay daawooyinka ka iibinayaan qaabka ay loo macaamili karaan Cabdullaahi Maxamed Aadan oo ka mid ah maamulka hay'adda Soomaada ayaa la hadlay telefishanka Somali Channel gabagabada tababarka barnaamijyadii aan hore u qaban jirnay ee ahaa wacyigelinta iyo kor u qaadista aqoonta dadka ka shaqeeya daawada ama jooga suuqa daawada waxaana maanta marti noogu ahaa ustaad professor Maxamuud Zaahid waxa looga hadlayay cudurka sokorta goorta la dhigi karo qofkan sokor waa qaba daawada uu isticmaali karo noocyada daawada uu isticmaali karo iyo exercise ka u baahan yahay inuu sameeyo si uu u yareeyo maarta cudurkan sokorta jirkiisa ku jirta qofka iyo cuntada diet-ka uu qaadan karo si uu isaga yareeyo in sokor badan jirkiisa gasho waxa ka qayb galay dhaqtar waxa ka qayb galay qof ku takhasusay jimicsiga waxa ka qayb gashay doktoreeso iyadana ka qalin jibisay aqoon u leh nutrition-ka iyo diet-ka sida loo hagaajiyo Dr. Maxamuud Shaahid Maxamuud oo ka mid ah dhaqaatiirtii tababarka wax ka bixinayay ayaa Somali Channel uga warbixiyay tababarka waxa uu ku saabsanaa ururka daawada aanu u faa'iideynayo xagga daaweynta xagga cudurka sokorta ama kaadi macaanka loo yaqaan marka runtii waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay mar walbana baraarujintaas iyo duruus socota iyo wax danta ugu jirta qolo walba especially hadda iyaga maadaama waxaan kaadinayeen iyaga waxay sameeyeen daawayso ka baa mustaraan daawadana dad jiraan la siiya marka dadka sokorta qaban waxay ka mid dadka jiraan oo daawada ay u soo gadaan daawada ay ku daawabayaan marka in yaani loo iftiimiyo cudurkan iyo qaababkiisa iyo waxyaalaha ku haboon iyo wixii cusub oo soo baxay maanta lala socosiyo iyo qaabka dadka lagu daaweeyo inay fahmaan waa wax loo baahan yahay Maxamed Muuse Maxamed Somali Channel Muqdisho